fursad siinaynin, dhageysanaynin, hubsanaynin, isla markiina jawaabad degdeg ah oo aad tusaale ahaan hadda Cabdinaas waxaan ugu filinaa tiraahdid okay, videogaaga soo bandhig ii soo dir cadeymaha haysid wixii teknolojiga iyo cadeymaha casriga maanta jira wax la qarin kara ma jirto. Laakiin waxaan ognahay in mararka qaarkood la sameeyo been abuur. Masalan, cidda isku dayday inay warqad been abuur soo qorto oo maxkamadda keento oo ay tiraahdo SGS ma diiwaangashana, kama filayay inay asxaan kale ii sameyso, kama filayay CCTV ku taala airborka inay intay backdating ku sameeyaan ay bedelaan way dhacaysaa. Cidda isku dayaysa inay tiraahdo waan bukusiinayaa anigoo 11 October airborka dhex taagan Maxamed oo indhahayga furan yihiin oo maskaxdeedu taagan tahay caafimaad qaba aanan waalnayn, dadkii ku kala sheegaya Maxamed oo kule hebel iyo hebel iyo hebel kule oo dharka noocaas ay wateen kule oo meeshaasa la iga bixiyey kule oo airborka markii laga soo saarayay ee qaybta VIP-da xafiiska Niise la ii kaxiyay ummadda oo dhan ay wada arkaysay qofka raba inuu dood ka keeno Maxamed maxay kula tahay? Haddaan dhiman lahaa xataa Cabdalla Muumin fiiri, haddaan dhiman lahaa xataa waxay dhihi lahayn Cabdalla Muumin lama dilin, isagaa isdilay dhihi lahay. Dadka noocaas ah insaannimadooda meeshaasay gaarsiisan tahay. Laakiin Cabdalla Muumin, adiga lagaama rabo inaad yeelatid dulqaad oo aad sugtid waxaan meesha ku dambeeyaan. Qofku waa kaafiga duwanaan kara been iyo runba waa lagaa sheegaya. Adiga laftigaa waxaa sheegay dadba aaminsan qayb ahaan aad ku dardarayso oo been ku jirto. Waana dhegeysanayaan dadkii. Toodana dhegeyso fadlan. Oo waxaad samaysaa fursad sii qofkii wixii iyada waxaa la yiri Soomaalida cidraada bari cuna sababa bixi doona. Micnaha qofka hadduuba been kaa sheegayo iyadaaba bannaanka imaanaysa xoogaa waxaad samaysaa aqbal mararka qaar waxa dadka ka imaanaya ee fikrad ahaan kaa duwan. Maxamed, si aan u dhegeysto dadka iga fikirka duwan halkaanan u joogaa, waa aniga su'aalaha qaadanaya, waa aniga jawaabaha bixinaya. Su'aalaha yaro ii dhiman aan guda galo doodi xoogaa waxaa moodaatiya Abukaataha iyo Cabdinaasir bin xoogaa nala yar dheeraatay. Waxaan rabaa inaan ogaado intii aad bannaanka joogtay ee aan lagu xirin oo micnaha damaanadaha ayaad ku joogtay oo aan kaysku maxkamadda markii dib lagugu celinayo oo aad xukunka soo dhameysanaysid, waxaad degnayd baan loo sheegay hoteelada Airport Hotel iyo Dakale oo garoon ku dhex yaalla deeqbixiyaasha caalamka dowladaha reer galbeedka safaaradaha kule xalalana ma door bay ku lahaayeen dhaqaalaha aada hoteeladaas ku deganayd? Maxaadse u degtay markii horeba? Intaana jawaabta u gelinaan rabaa meel inaan kaa saxo oo aad leedahay intaana lagu xirin. Maxamed waxaa la iqabtay oo sharciga darra la igu xiray 11 October. Waxaan kaa rabaa horta inaad qirsan tahay 11 October ilaa laga soo gaaray Maarso 26-keeda inaan xirnaa. Horta waa inaad qirsan tahay. Taamisla qirsan tahay. Okay. Marka intaan ka gudbo. Laakiin damaanada jiray soo maaha bannaanka ku joogtay oo xorriyad qayb ahaan xorriyad baad haysatay oo diwaadiga airport xitaa mar labaad tegayay oo shirar ka qayb galaya jasiira tegayay oo maalinta dambe oo jasiira lagugu soo weeraray oo Twitterka ku qortay waxaasoo dhan Maxamed waa maqashaa soo Maxamed si fiican baa ku maqlaya Cabdalla waaye Maxamed waxaan rabaa inaan kuu sheego xeerka ciqaabta iyo xeerka xabsiyada labadaba waxaa ku qoran muwaadinka maalinta xorriyadda laga qaado inay uga bilaabmayso xabsiga ama xariga uu uga bilaabanayo. Anigoo raacaya qodobadaas waxaa aaminsanahay 11 October in xorriyadda laga qaaday ilaa laga gaaray 26-kii Maarsna aan xirnaa ayaan aaminsanahay. Marka bannaanku joogay iyo shir ayuu ka qayb galay iyo ma aragtaa cid buu la kulmay iyo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxa ku qoran sharciga. Marka taa hadda isla qirno waa ka gudbaynaa su'aasha kale aan u gudbaya. Laakiin Cabdalla ma waxaad diidan tahay marka damaanada lagugu soo daynayo oo guddiyadaha la kulmaysid oo aad shirarkaaga ka qayb galaysid oo xafiisadaada iyo dadkaaga asxaabtaada la sheegaysid telefoonadaadii haysatay inaad xor ahayn miyaa aaminsan tahay? Maxamedow, aabe qoys leh caruur leh oo aan caruurtiis arki karin oo aan shaqadiisa qabsan karin oo hooyadii ayadiis oo hooyaday oo kale oo nuujisay waayeel aan arki karin, Maxamed xorriyadda u haysta maxay tahay? Arrinta hoteelada iyo safaaradu doorkay ku lahaayeen bal iga jawaab. waxaan rabaa horta inaan taa hore isla fahanno xariga isla fahanno oo taa maadaama aad soo celcelisay xarig baad ahayd xorriyad kasta lagu soo siiyey waxaad adiguna aaminsan tahay inaad waxa weeye xorriyad buuxda oo fuul aadan haysan oo taas aad ka hadlayso familygaagii iyo inaad safri kartid iyo waxyaalahaas inay kaa xanimnaayeen oo qayb ahaan waad laakiin hoteelada arrintooda waaye marka arrinta hoteelada usugud waxaad tiri waxaad deganeed airport hotel iyo Dakale yaa cadaynaa inaan airport hotel iyo Dakale deganaa xagees laga keenay maalinkii u dambeysay hadda lagu fasaxay magaalada kama aad imaanin airportka dhexdiisa kasoo baxday airportka dhexdiisa ka dhuuftay
ما عدينا يا محمد دد ان لا خيري ريو يا عدي ما انا غايستو اوكي انا هاد هلكم تاغن او كو شيغي كرا ما تگين ايربورت هوتيل يدكال ما ندكنين الى شرر او تگي او ان كولما او تتع سيده ددك عاديقه او تگا وي جيرتا لكن مغالدان تگنا مغالدان كو نولا مقدشو وي وحنا راو صحافديد كان مركو نقونيا مركا ان دولت سوماليا او مدخين حشيق قامينيو waxay gashay dagaal ay ku qaaday al shabaab een waxa la beegsaday ganacsiga een lacagaha ka qaadin jireen waxa la beegsaday een shirkadaha isgaarsiinta oo telefoonada iyo qaybtood waxay isticmaali jireen waxa la beegsaday account waxaas oo dhan ba awaamir iyo waxa la dul dhigay iyo go'aamo adag een amarada la dul dhigay waxa ka mid noqday markii dambe warbaahinta oo laga hadlay habka ay wax u baahinayaan een urayska shabaab hadda ay warbaahinta gudaha uga baahan yihiin mudaba ma jirin oo waxa dareemaysaa inay baraha bulshadu saacideen ee baahinta waxa ay warbaahinta u soo gudbinayaan ama bulshadu u soo gudbinayaan oo meelo badan ay masiyaan telegram committee ama meelo kale oo badan ba marka saxaafadda aad u doodaysid intaas oo qaybooda bulshada kamid ah oo urays la saaray ama een talaabooyin laga qaaday maxay kaga duwan tahay xurriyadda saxaafadda adduunku haysatana maxay kaga duwan tahay xurriyadda saxaafadda Soomaaliya adigu maxaad ka aaminsantahay taas waa mahadsantahay saxafiyiinta Soomaaliya waxay ku shaqeeyaan xaalad aad iyo aad u adag muddo dheer ayaa dil iyo dhibaatooyin kale ku socotay xariga iyo weerarka kale loo geystay xarumaha warbaahinta iyo saxafiyiinta markay howlahooda qabsanayaan waxay noqdeen kuwo joogto ah waxaa intaa dheer in dadka tacdiyadaas geysta aan waxba laga qaban oo aanan marnaba lala xisaabtamin xataa hadday yihiin dad ku jira dowladda ama dadka madax banaan dowladda ay yihiin tacdiyadaas badankood waxaa keenayay ama ay u dhacayeen waxay ahayd shaqada ay qabanayeen saxafiyiinta darteed oo wararka ay tabinayaan iyo sida ay warbixinadooda u tabinayaan ee ka madax banaan sida dhinacyada ay rabaan ayaa mar walba loo beegsanayay sida darteed waxay saxafiyiintu yeesheen ama u abuurmay cadow aad iyo aad u ballaaran tusaalayaal badan haddaan soo qaadno waan waqtigaa nagu maartay nagu dheeraanay laakiin midda muhiimkaan rabo inaan usoo gudbo waxay tahay mar walba oo ay soo baxaan go'aano ama amaro lamida kii hadda anagu aan ka hadalnay ee dastuurka ka horjeeday waxaa kordhayay cadaadiska iyo culayska iyo khatarta ay wajahayaan saxafiyiinta haddaad dib fiiriso 2012 mar walba oo 2015 amarro noocaan oo kale ay soo baxaan saxafiyiina la xirxirayay qaarna waa la beegsanay qaarna dalkay ka tagayeen si arrinta aynu u dhicin marka ayaa anagu ujeedkeenu waxay ahayd marka ugu horreysa in arrintaa laga hortago wadatashina laga sameeyo si saxaafaduna ay u shaqeyn karto oo dhacdooyinka iyo waxyaabaha jirana ay uga hadli karaan si madax banaani ah oo danta guudna u wanaagsan amnigoodana u fiican midda nalal fahmi waaye marka waa taas waay saxaafadda Soomaaliya waxaa ku gooni ah dhaqaalaheed aad buu u liitaa amnigoodana waa ogtahay meesha uu maraayo dowladduna ma siiso daryeel iyo difaac midna ma siiso wax gooni hadda ay u qabato ay maaragtay la qabato ma jirto bal dowladda iyada canshuur ka qaada xarumaha warbaahinta iyo maaragtay iyo idaacadaha waddan ku yaal iyaga ka qaada marka iyagu culaysyaasna wajahay ayaa haddana ay waayeen daryeelkii iyo difaacii ay u baahnaayeen simbal anigu waxaan ka hadlaynay ama aan rabnaa ama soo jeedinayna markasta waxay tahay war sidee saxafiyiinta Soomaaliyeed ku nabadgeli karaan sidee ku badbaadi karaan sidee shaqadooda ugu qabsan karaan si xor ah oo madax bannaan oon jujuub lahayn oo aan waxba loo yeerinaynin labada dhinacba ay ka hadli karaan tusaale hadda waxaad soo qaaday howlgalka socda waa tusaale aad u fiican howlgallada socda maxamed tacadiyo waaweyn ayaa ka dhex dhacaya magaalooyin baa la galay la tegay labada dhinac shabaab waxay geysanayaan tacadiyo ciidamada dowladda iyo kuwa la socda waxay geysanayaan tacadiyo waxaa socda laba probagando maxamed shabaabku waxay sii daynayaan probagando oo ay ku sheeganayaan waxyaabaha ay sameeyeen mararka qaarkood caddayn ma leh dowladdu waxay sheegaysaa probagando oo ay ku sheeganaysa waxyaabaha ay sameyso mararka qaarkood caddayn ma leh cidda u dhexayn lahayd ee labadaas dhinac kala saari lahayd ee na dhihi lahayd meesha waxa ka dhacay waa sidaan iyo sidaan waa saxaafadda madax bannaan doorkeedii waa maqan yahay maanta aan kula hadlayo way aamusan tahay waxay ku kooban yihiin war saxaafadeed yar oo muqdisho laga soo diray ayay qaataan oo bilaa caddayn ah intaasay ku baalansi garayaan ay wararkooda ay ku sheegaan marka aaway saxaafaddii madax bannaaneed ee xurta ahayd ee tagi lahayd furimaha aaway saxaafaddii madax bannaaneed ee su'aalaha adag weydiin lahayd mas-uuliyiinta iyo ciidamada marka ay tacdiyo geystaan aaway saxaafaddii madax bannaaneed ee xurta ahayd ee dadka dantiisa ka hadli lahayd ee aaway
مثلا dadka barakacay deegaanada ay ku nool yihiin meelaha marka dagaalada ay ka dhacaan waxa jira dad shacab oo aan dagaalka shaqo ku lahayn laakiin uu saameeyay dadkaas iyo xaaladooda iyo sida wax loogu bedelayo noloshooda cid ka warramayso ma arkaan aniga lahad taas way tan igubaysaa aniga mid aan anagu badda saxaafadda dhana isku duubana taas way tan rabna inaan miiska soo saarno oo la dhageysto waa maasanta ma maqlaysaa Cabdulla maxamed waan ku maqlaa waana kugu soo celiyay waxaan filaa inaan maqashay jawaabtiisa way waxa rabaa waxaad ka hadlaysaa xuquuq in la ilaaliyo waxaad ka hadlaysaa in wararka warbaahintu baahinayso iyo dhexdhexaadnimo in laga noqdo dad wax loo geystay baad ka hadlaysaa waxaad ka hadlaysaa waajibaad warbaahintu qayb ahaan ay leedahay adiga xabsiga tagtay godka jircow baa tagtay dad maxaabiista kusoo aragtay habeenkii koowaad waa lagaa qariyay maxaabiistii adigu ismaydan arag habeenkii labaad baa is aragteen magacyadoodii baa soo bandhigtay qabiiladoodii baa sheegtay kaysaskoodii baa sheegtay maanta ina dhib kale u geysatay sooma dhici karto oo la toorjargareeyo oo la yidhaahdo maxaad ninkaas ugu waranteen so qalad aad gashay laftigiisa ma noqon karo wixii aad baahisay adigoo isticmaalaya fursadii yarayd aad meesha ku tagtay aad iyo aad ugu mahadsantahay marka aad su-aasha weydiiso waxaan rabaa inaan halkan ka sheega caawa in qaar ka mid a dadkii aan ka hadlay durba la sii daayay waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan arrintaas maqlo qaar ka mid ah kaysaskii aan ka hadlayna already dad ka tirsan dowladda iyo dad kale oo bulshada rayidka ka mid a ayaa u kacay arrintooda waa la galay oo hadda way socotaa faamilada qaarkoodna aad iyo aad ayay iila soo sameeyeen xiriiro ay igugu mahad celinayaan marka wax weyn ayay tartay inaan magacyadii iyo qabaa'ilkii sheego bannaanka soo bandhigo maartaa dadkaas qaarkoodna aan horseed iyo sabab u noqday maanta in ay bannaanka joogaan oo xiriirdooda ay helaan yaa ka mid a dadka la sii daayay waa soo bandhig dadka bannaanka jooga maanta waxaa ka mid axmed cabdi axmed oo aan hore ugu sheegay barnaamijka hore ugu sheegay waayahay cabdalla waxaan rabnaa dowladaha adduunku go-aanay soo saaraan kuwaan whatsappka call lagu hadli karin oo mamnuucay kuwaa waxay joojiyeen social mediaha qaybo badan oo ka mid a oo caana maxaad uga gelgelatay in dowlad somaliya tiraa telegramkan xiraynaa dalkan isagaba dhibaatooyinka badan kasoo kabanaya haddayba u aragtay khatar amni inuu ku yahay waxa ku dhibay ah in baraha bulshada ee khatarta keenaya la taargetgareeyo iyada laftigeeda maxay kuu dhibtay oo gaar kuugu adiga aad waajibisa ka saartay wadamada qaarkood baad tiri waxay xireen whatsapp callka xireen lakiin maadan sheegin axmed waxaan jeclaan lahaa inaad sheegto sababtay u xireen ba ha dabcan dee sida ka muuqanaysa un dee waxay u xirayeen wadamada qaar waaba la shaaciyeyba ama tiktoka laga joojiyo ama facebooka laga joojiyo china ka mid a wadamada hadda adduunka baraha bulshadaan isticmaalnay waxyaala lamid aysan ka shaqaynino ay ka xiran yihiin dana iyaga u gaarayn u xireen oo dee bolosigooda iyo amnigooda iyo waxooda u xireen marka dowlad soomaaliya maxaa ku jaban in iyadana waxay khatar u aragto inay xirto maxaase u diiday kaga duwan tahay ama china kaga duwan tahay ama imaaraad kaga duwan tahay su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd sababta loo xiraayo baraha bulshada qaarkood iyo sababaha dowladaha u xiraayaan inaad faahfaahin naga bixiso oo tusaalooyin aana siiso lakiin imaadan siin laakiin waxaan u fahmay nuxurka su-aashada ayaa anigu aan samaysanaya waxaan u fahmay inay tahay haddii janalada qaarkood loo joojiyey sababo qaarkood maangal ah loo joojiyey saasaa aniga aan u qaadanaya marka jawaabtaas ayaan ku soconaya su-aasha noocaasaan kugu dhigay jawaabtaasaan ku soconaya marka haddii ay jirto walaac maangal ah hadda ergaas u fiirsada walaac maangal ah looqaateen ah laqba oo ku saabsan isticmaalka baraha bulshada qaarkood ama internetka qabto marka waa imaaneysaa in dowladdaasi ay soo rogto xadidaad ay soo rogto laakiin xadidaaddaas sida aan sheegay sida sharcigu uu qabo waa inay tahay wax la aqbali karo oo maarta maangal saxaafadeedkeena laftirkiisaan ku sheegnay marka la xadidi karo xuquuqda hadalka ama xuquuqda waxcabirka iyadoo sababtu ay tahay arrin ku saabsan amniga qaranka tusaale marka amniga qaranka laga hadlaayo saddex sababood oo aada u kookooban ayay maaragtay shuruucda caalamiga ogol yihiin in loo soo qaato in maaragtay lagu xadido waana in saddexdaas marka la isku soo koobo aysan ka dhalanaynin sabab ujeedadeedu tahay in ceybta laga qariyo dowladda ama xadgudub iyo dhibaato dowladda ay geysanaysay lagu maaragtay lagu qariyo ama uqo ay dad muwaadiniinta looga qaado haddii sababahaas aysan meesha ku jirin markaas waxaa imaan kartaa in la xadido xorriyadda hadalka waa imaan kartaa tan hadda annaga aan ka hadlaynay marka waxa waaye ma jirtay sabab ku qasbi kartay in warbaahinta la aamusiyo iyadoo
sababtu ay tahay walaac laga qabo amniga maya ma jirtay sabab keeni kartay muqdisho ku nool iyadoo sababtu tahay amniga ma jirtay maya maxaa ku qasbi karay marka dowladdu inay cabdal muumin xirto wariye Soomaali waxa mar ku nool wariye Soomaali waxa mar ku nool makal mukarrama socda muxuu amni ka gala ya if ya ifasir kariya ifansi karaa